kulamada heerka caalamiga ee qaramada ayaa la ciyaarayaa xilli kulamo xiiso badan la ciyaaray xalay. kooxaha qaarkood ma jecla in ciyaartooydooda ay aadaan dhanka qaramada maadaama ay ka cabsi qabaan in ciyaartooyda qaar ay ka dhaawacmaan. kooxda Barcelona ayaa waxa u soo yeeraya war aan wanaagsanayn ka oo ah in dhaawac ka soo gaara qaar ka mid ah ciyaartooydeeda kuwa u gudanaya waajibaadka qarankooda. kulamada caalamiga ayaa ah kuwa kooxaha Yurub qaati ay ka taagan yihiin oo ay dhaawacyo ka kulmaan ciyaartooydooda sida ay xalay ku dhacday kooxda Barcelona oo xilciyaareedka ilaa haatan qaab fiican ku jirta kana duceysanaysa in dhaawac uu soo gaaray ciyaartooydooda si jadwalkooda uusan dhibaato ugu imaan ka oo cariiri ah bisha Oktoobar. Barcelona ayay ka dhaawacmeen xidigaha kala Varane de Jong, Memphis Depay oo xulka Holland matalaya kana hortagay Poland. Jules Koundé iyo Ousmane Dembele oo Faransiiska u ciyaaray ayaa ka hortagay Austria iyaguna dhaawac u soo gaaray. saxafiga reer Spain Xavi Miguel oo xaaladooda haatan xog ka bixiyay ayaa sheegay in dhaawacyada Dembele iyo de Jong aysan aad u xumeyn xaalkooduna uu wanaagsan yahay qaranka ay la sii joogi doonaan, balse Memphis iyo Koundé degdeg ugu laabanayaan Barcelona si halkaasi baaritaan dheeri ah lagu sameeyo. Barcelona ayaa bisha dambe Oktoobar u baahan ciyaaryahan kasta oo kooxdeeda ah maadaama ay aad ugu mashquulayso 9 kulan muddada ay ciyaarayso. kulamada ugu muhiimsan Barcelona bisha sugaya ayaa ka mid ah El Clasico 16 bisha Santiago Bernabeu ay ku booqanayaan kooxda Real Madrid. dhaawacyadan ayaa ah kuwa aan u wanaagsaneyn kooxda Barcelona maadaama bandhig wanaagsan sanadkan ku bilaabatay. tababar Xavi kooxdiisa inay yihiin kuwa sanadkan awood badan ku soo bandhigay tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub gaar ahaan Champions League iyo horyaalka dalka Spain. dhanka xulalka ayaana ah weli kuwa ciyaaraya tartanka UEFA Nations League ciyaartooydooduna ay yihiin kuwa ka soo dhaqaaqay kooxihii matalayeen.